maxayhiin labada fursadood ee uu mar kale ku soo noqon karo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda caqabadood ee uu mar kale ku waayi karo Cabdiraxmaan Cirro madaxtinimada doorashada ay ka dhiman yihiin maalmaha yari labadan musharax ee loolanka ugu xoogani uu ku dhexmarayo gudaha Soomaaliland ayaa saacadaha ugu dambeysa ay mid uu guushu raaci doonta مرشح مدحوينها حسب جماعات كأهل وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو أي واحد هري أن صدح قبضات أو كواي كروه نقشة مدحوينها سومالي لان لم بركونه وحكاه اس بربر إريجا حرسي حاشي وأهل لبه جامية وكسو ذا كيدا إسكوديجان سيدو أو كلا نحسي يا صديق أو مستقبل كعلي مرول بن الله نيهر تنك دحيو وأن كوه شينين عود كديجان كودة قدوميها حسب جوداني حرسي على حاجة حسن يا سياسي لسه هالجميل عبد الرحمن عرو ويدبي يدف بصو ودقيب صدين وأنا ساحب ويسكله وشديه شديم باء صو ودقاتي ولسه محمود حاشي أنت الأردن ما يصو ودمرين وحسي أم وقضي إنه وحود درصدو سامي جوها تنهايستو عبد الرحمن عرو إسباهي سجل لسميه كديبنا وحبطي خلاف يا إسمان داف وسبب يهاي هنك عيريهين لبضا سياسي يهردن كديجان كودة نقشاد مدحوينها سومالي لان وامدو باهم الحدشة سياسادية دي حلوليسي شعب كرهير سومالي لان هاديسة قربيه يقوش كوهر سيدي لها اللولا نيه هردن وكدح بلابمو وعقبت كوبادي هرتاقن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو لمبر لابا لوان ما يرك مقالة هرقيسة عبد الكريم أحمد موغي ايا كودا واقعي إني مقالة هرقيسة إيا قوليهين هاديا تيرنا بيلها قرحيشيس إيا حسبقا ودني ايا لابا آن لكالا ساري كارين ويسكو دح قوشن tanina waa mid su'aalo badan ku dhalin karta taageerayaasha deegaamada kale ah oo uu ku lumin karo xisbigu codadka iyo cududda uu haatan haysto waana sabab kale oo guuldarro horseedi kareysa hadii ay sii socoto waxayse u baahan tahay si hagaar la'aan ah in wax looga qabto lambar 3 dadka baraha bulshada ku jira ee ku hadlaya afka beelaha galxijis iyo kan xisbiga wadani ee aan ilaahay haatan ka hadal madaxda ah iyo sidoo kale wax garadka deegaamada tani sheegina in aanay metelin ayaa noqonaysa caqabad kale oo lumisa codad tiro badan tanina waa arrin kale oo baahan xal degdeg ah inuu ka gaaro xisbiga mucaaradka ah ee wadani madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa kulmiye ayaa haysta laba fursadood oo dahabi ah hadii ay ka faa'iideystaan tan koobaadna waa hadallada heeraysan ee xalafta leh ee ay deegaamadani ku dhawaaqayaan iyaga oo sheeganaya xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo talabaad oo ah isbarbarwadka xaashi iyo xirsi oo xaq ahaan kala sarreeya marka la joogo gudaha xisbiga wadani tanina waxa ay xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Biixi ba siinaysaa fursado ay ku kasbadaan taageerayaasha beelaha habar jeclo oo awalba xisbiga kulmiye aha hase yeeshee haatan badigoodu u janjeersaday dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee wadani fursadaha ay bixinayaan mucaaradkuna natiijadooda waxaad ka arki kartaa ololihii ugu dambeeyay ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye uu soo bandhigay oo ashqaraar ahaa iyo lama filaan kaasi oo ay xubnaha mucaaradka ah ee baraha bulshada iyo kuwa siyaasiyiinta ah ee xisbigaasi ku biiray oo maayarmoogii ugu horeeya si dadban uga shaqeeyeen xamaasadda taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo kuwa xisbiga wadani taageersanaaba in la kiciyo oo ay isu soo baxyadii ugu waaweynaa ka sameeyaan gudaha Soomaaliland guusha siyaasadda ayaa ah jaanisiyo laga faa'iideysanayo iyo caqabado ku hor yaalla oo dhinac laysaga leexinayo labadan murashax ee loolanka ugu xoogani uu gudaha Soomaaliland ku dhexmarayna waxa ay u kala hanan doonaan hoggaanka Soomaaliland sida ay u qadax jiraan siyaasadooda.